markii ka shaqeeyo si wanaagsan aan kula hadlay laakiin hadii aad diido adigoo raali ka ahayn ayaan kuugu dari doonaa go'aanka aniga aan qaato waa go'aanka ugu dambeeyey ee gurigan ka hirgalaayo anigu aadan u murugooday aabba markuu sidaa idhaahay waxaan u tagay hooyo waxaan ku dhahay hooyo macaan aabba maantay wuxuu yidhi saaxiibkayga ayaan kuugu darayaa hooyo anigu ma rabo ninkaa markaasay hooyo waxay tidhi maxaa ku dhacay aabbaha ninkaa wuu kaa weyn yahay siday wax u jiraan anigaa la hadlaayo waaye aan ku dhahay hooyo la hadal aniga waxaan rabaa nolosheyda iyo mustaqbalkayga ani inaan qof wanaagsan idiin keensado oo nolosheyda aan xor u noqdo hooyo waxay tidhi inta karaankayga gabadheyda waan dadaalayaa hooyo aabba ayay u tagtay waxay ku tiri ninkaygii maxaa dhacay gabadhaada ii timaaday markaasuu yidhi oo hadda waxay bilowday inay adiga ii kaa dacwooto dacwo maaha qalbigeeda waxa ku jira ayaa igala hadashay waana gabar hadday hooyadeeda wax u sheegin iyo u sheegaysaa markaasuu aabba hooyo wuxuu ku yidhi xaaskayga saaxiibkayga yaraanteenaan soo wada kornay waxaan ahayn dad wax walba isla qaybsada saaxiibkayga waxaan dareemayaa duruuf adag inuu ku jiro inuu murugaysan yahay murugta ugu weynna waxay tahay xaaskiisa dhimatay labada caruur ee ka tagtay cidduu ku aamini lahaa wax badan oo isoo caawiyey duruuf walba oo imaato waxaan ahayn laba saaxiib ah oo isla qaybsado maanta waxaan jeclaystay gabadheeda inaan siiyo waan hubaa nolol qurux badan oo farxada inay ku noolaanayso markaasi hooyo waxay ku tiri laakiin gabadha waxa ay rabta iyo hadafkeeda inaa weydiisa soomaha boor haddii raalli ka noqotana aad ku darto hadday diidana aad iska dayso markaasuu ku yidhi haddii ay diiddo iyo haddii ay yeesho waxay dan ugu jirtaa inay ogolaato hooyo si walba hadday ula hadashay aabe aabba wuu diiday wuxuu yidhi wax walba ha dhacaan saaxiibkii aan garab taaganahay gabadheeda curuddane anigaa la jeclaaday hooyaa igu soo noqotay gabadheediiyay tiri muhiimaddu waxay tahay inaad duco qaadato waad ogtahay aabbaha uu madax adag yahay anigu si walbaan wax ugu sheegay wax walbaan fahansiiyey laakiin isaga wuxuu leeyahay go'aanka ugu qaatay hadday diiddo iyo haddii ay yeesho waan ku darayaa gabadheydii ducada aabbaha qaado wax walba dunidu waa la arkaa aniga waa kula jeclahay qof aad jeceshahay oo aa rabtid inaan noo keento hadduu aabbaha doortay sidaa aabbaha kama hor imaan karno waad ogtahay waa taqaanaa intuuna nagu caroonin aniga isagana darta aan isku dagaalin hooyo macaan iska ogolow anigana waa kuu ducaynayaa aniga hooyo waan ogolaaday iyo waan diiday labadaba mid ma dhihin qolkaan iska galay waan iska ooyay oo keliya waayo wiilka aan jeclahay maantay ma awoodo inuu isoo doonto jaamacadda wuu dhammeeyey laakiin weli shaqa muusan helin aaday igu adkaatay waxaan ogaa inay duruuf haysato arrintan haddaan u sheegane inay ma aragtay duruuf kale oo soo siyaaday noqonayso mar walba waxaan ka ilaalinayay murugta sida ay tahay waxaan hori waayay inaan u tago xaqiiqdan u sheego kadib aniga subax aleseeyah ayaan guriga ka tagay waxaan u tagay isagoo xaafadda joogo oo markaa inuu bax rabo waxaan ku dhahay noloshaydii weligay ma jeclayn inaan ku murjiyo mar walba waxaan jeclaa garabkaaga inaan ahaado farxaddaadii horumarkaagan ka taliyo laakiin maantay hadalka aan ku wado waa midaad ku murgi doontid oo aadna ku farxaynin markaasuu yidhi maxay tahay ii sheeg waxaan ku dhahay xaqiiqdii maalmihii ugu dambeeyey dhanka familka culaysa iga haystay culayskaasoo ah dhowaana waxaa geeriyooday aabbahay ninay saaxiib yihiin oo laba caruur ah xaaska ugu geeriyootay maalin dhow idaabbaa ii yimid wuxuu igu dhahay gabadhaydii waxaan jeclaystay saaxiibkay inaan kugu daro caruurtaa yaraa ka dayacan uu murugaysan yahay waxaan rabaa inaan kugu daro caruurtaa koriso adiguna waan hubaa nolol qurux badan inaad ku noolaanayso anigu waan ka diiday aabbo waxaan ku dhahay maya ma raba aabbo waa ku baryaa nolosheeda xoriga dhig laakiin aabbo wuu iga diiday hooyaan u diray isagii hooyaa wada hadleen ugu dambeyn hooyaa igu soo noqotay hooyo waxay tiri gabadhaydii aabbahaa si walba waan ula hadlay waa uu diiday wuxuu yidhi haddii diiddo iyo haddee yeesho waan ku darayaa waan ku darayaa hooyo waxay tiri hooyo anii aabbaha dartaadayaan isugu dhicin hooyo macaan iska ogolow aabbaha waa taqaanaa madax adeegiisa aniga runtii arrintaa way i cuntami weysay in muddo ah waan kaa qarinayay arrintaas ayaa i haysato oo aabba ninka saaxiibkiisana igu daruu rabaa aniguna waan diidanahay hooyana waa uu ka diiday anigana adiga kaama maarmo dooyinkii ugu dambeeyey arrintaas ay i haysatay inaan kuu sheegana ma rabin waayo adigu waxaa tahay wiil aad u wanaagsan ana dhibaatadii murugta u wanaagsaneyn sidaa daraaddeeda laakiin hadda wax walba waan xalin waayey waan huri waayey inaan kuu sheego xaqiiqda intaas markaan marayno ayaa wiilka hooyadiisa hadalkeeni maqashay
way noo timaaday oo ay iyagu wixii degnaayeen hal qol oo cariish ah ayay degnaayeen ayay joogtay markii codkayga maqashay ayay imaatay markaasay tiri gabadheedii siday wax u jiraan waan u sheegay in aabba uu rabo inay saaxiib yihiin inuu igu daro hooyo aaday u murugtay hooyo waxay tiri dadka isku faraxsan mar walba isma helaan markaasaan ku dhahay hooyo labadeena go'aan gaarayno oo qolkii ayay geeska aaday kadib waxaan ku dhahay aniga runtii waxaa tahay noloshayda waxaa tahay farxaddayda ninaa adiga ahayn xaqiiqdii aniga ma rabo beehey uu madax adag yahay wax walba uu rabo oo keliya in la suubiyo ayaa jirto haddii ka waran labadeena aan isla baxsanno siday kula tahay markaasu wuxuu igu dhahay aniga wax lacage ma haayo markaasaa waxaan ku dhahay aniga saaki markaan soo baxaye lacag soo qaaday anigaa diyaar u ah dhib iyo dheef inaan kula qaybsado hooyaad noo imaatay oo maqashay aan isla baxsanno markaasay tiri hooyo soo dhibaato ma aha haddii familkaaga ay ogaadaan wiilkan masaakiinka ah aan waxba haysanin hooyo inay iga dilaan soo suuragal maaha markaasaan ku dhahay hooyo macaan aabbahay wax walba ha suubiyo laakiin qof inuu dilo marna suuragal maahan anagoo intaas hayno ayaa ma aragtay gurigii lasoo galay aabbahay walaalkay iyo nin kale oo la socday waan naxay xaqiiqdii waxaan sheegay ayaan garan waayay aabbahay uu soo socday gacantuu iga qabsaday gaariga ayuu isoo saaray sidii la ii soo waday xaafaddaa lay keenay xaqiiqdii qof su'aal i weydiiyey ma jirto aabba wuxuu yidhi cid meeshay aaday meeshay u socotay weydiin karta ma leh arooskeedan diyaarinayna waa la guurinaa waa la guurinaa aniga wax aan suubiyo waxaan awoodo ma leh qolaan ku xiranahay sida qof xabsi ku jiroo kale ayaa raashinka laygu keenaa musqusha markaa u baahdane hooyaa garabka ii qabanayso oo musqusha ii geenayso xataa guriga dhexdiisa inaan ku soo socdo waa laiga diiday waxaan ooyo hooyaa ii timaaday waxay igu tiri hooyo macaan xaqiiqdii aniga gabadhaydaa tahay waan ku jeclahay curuddaydaa tahay ilmaha kale xanuun aan dareemin ayaan adiga kuugu dareemay dhibaatadan kula soo maray aniga iyo ilaahay ay is-og hooyo aniga murugtaada way dhibaysaa waxaan jeclahay farxaddaada laakiin amarka aabbaha amar aan diidi kara maaha hooyo macaan aabbaha wuxuu jeclaystay hooyo aan u suubinne way dhibaysaa adigoo oynaayo adigoo xabsi guri kaga jiro inaan aragno hooyo waan u sheegay hooyo waxaan ku dhahay haddaa runta kuu sheego aniga wiil ayaan 7 sano isjecelnahay iskoolka ilaa jaamacadda hooyo macaan markaasay igu tiri hooyo way fiicnaan lahayd haddii inta waxaan dhicin ama bilowgii hore uu wiilkaa ku soo doonan lahaa aabbaha waan kaga dhegi lahaa laakiin hooyo hadda guurkaagii waa la qabanqaabi alaabtaadii dhammaan waan soo gadnay oo gurigaagii xataa waa diyaarinay hooyo ma soconayso in ma aragtay arooskan uu baaqdo hooyo waa ku baryaa ducadayda qaado halkani waa hoyga qisooyinka ee hiigsi lambar 1 mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo haddii aad ku cusub tahay jannalka fadlan subscribe noo dheh una sheergareeya asxaabtaada hailoobin bejkana inaad follow noo dhahdo mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka waa anigoo ah subar carab